hambalyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isbuucii hadda lasoo dhaafay xorriyadda heshay ee 26 Juun, 27 Juun iyo 1 Julaay. Markii ugu horreysay oo calan uu babado, calanka buluugan buu ahaa Hargeysa, ciddii waxay laga taagay. Dadkii ka taageena goob joog bay ahaayeen oo garaad Cabdullaahi Alciid iyo Boqor Cabdullaahi baa ka mid ah. Waxaan caalamka iyo cid walba u sheegaynaa, calanka la taageena buluug buu ahaa, dadkii taageena weli waa joogaan, waa ilaalinayaan. Calana la noqday iyo cid la noqotayna ma jirto. Ciddii wax tabanaysa oo waxaa wax ka duwan ka hadli karta in lala wada hadlo oo la isqanciyo, ummadda Soomaalida waa inay u diyaar garowdaa. Dalkan taariikh buu soo maray, gumaysti kala qaybsan buu soo maray. Wixii halgan ahaa ee soo maray markhaantiyadiisii baa jooga. Anigu hore uma ogeyn, laakiin garaadka Sayid Maxamed Baaba awowuu ahaa, weli warka waa nool yahay, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ma dhiman. Marka waxaan u sheegaynaa caalamka, dadkii xorriyaddan keenay weli waa taagayeen, waan ilaalinayaan. Runtii hambalyadaas waxaan si gaar ah ummadda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed kadib waxaan u maraynaa halka hambalyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaheena xorriyaddii ay qaadatay iyadana 27 Juun, oo runtii ah maalin iyadana inaan farxadda la wadaagnaa, waana hambalyaan u direynaa. Waxaan runtii halka ku soo talagalay khudbad dheer, laakiin khudbadihii faraha badnaa ee quruxda badnaaba iga laastay wixii aan oran lahaa. Xaqiiqadii waa laga warramay, Soomaaliya waxay soo marteen waa la sheegay, meesha ay ku socoto iyo daawadeedana waa la arkay. Runtii dalkan midnimo u baahan yahay, dalkan garnaqsi buu u baahan yahay, dadkan dood furan buu u baahan yahay, dalkan dulqaad iyo isdhegaysi buu u baahan yahay, dadkiisuna waxaa la rabaa inay isu dhegan ugulaadaan. Wixii lasoo maray in lagu noqdo nooc waalida ka mid ah, waxaan rajaynayaa wixii khaladaad lasoo maray inaan dib loogu naqan. Shalay waa shalay, maanta iyo berri aan ka talinno. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay si wanaagsan uga shaqeyso dowladnimo waarta. Waxa ay ku waari kartaa waa nidaam federaal ah oo saldhiggiisu adag yahay oo dadkiisu ay ogol yihiin. Waxaan ku baaqayaa dib u eegista dastuurka ee mashruuca furan noqotay oo aaban dibba loo eegay. Mar walba la leeyahay dibbaa loo eegayaa, wax dib u eega lama arag. Waxaan rabaa si dhab ah in dib loogu eego oo horey looga gudbo. Wax kasta oo dood ku jirto oo hadal ku jirto, shacabka Puntland waxay diyaar u yihiin inay ka garnaqsadaan, oo xataa haddii lagu garaabi waayo ay wax ka liqaan si hore loogu socdo. Laakiin haddaaba doodii la furay oo dadku isdhegaysanay oo anaa iri la oranaya, halkaas dadkan horen uma aqbalin, haddana aqbali maayaan. Jiilka halka jooga waa dadkii ku abtirsanayay halyeeyadii caalamkii gumaysiga u soo aaday uu kari waayey. Waxaad ogtihiin Boqor Cismaan baddaa laga soo weeraro, madaafiic lagala dhacay. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan cirkaa laga weeraro, diyaarada lala dhacay. Suldaan Maxamuud Cali Shire exile, hadda dadku barteene musaafurs baa la geeyey. Intaasba waxaa la diideen qoorta aan ku qabanno biyaha cabbe, ma ogolaanaya. Dadkan waxay rabaan wada hadal, ismaqal iyo inay kaalintooda qaataan. Waxay diyaar u yihiin dowladda Soomaaliyeed in ay dadka ay kala dhaxayso ay la wada hadlaan, hadday tahay waqooyi iyo hadday tahay koonfur iyo galbeed iyo hadday tahay bari. Intaba cid kasta
oo diyaar waa in lala hadlo, diyaar baa unaa in aan la hadalno. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad midnimo leh. Markaan saan leeyahay goodin ma aha, markaan saan leeyahay ma aha inaan leenahay tanaasuli mayno. Markaan saan leeyahay waxa weeye daawaan mudnaa. Diyaar baan unahay dowlad Soomaaliyeed, diyaar baan unahay inaan kaalinteena ka qaadano. Waxaan markhaanti ka tihiin dowladda Puntland tabarteedii, ciidankeedii, hantideedii inay diyaar ula noqoto in magaalo madaxda Muqdisho calankeedii laga dul fardiyo madaxtooyadii Soomaaliya oo ilaa maanta shaqaynaysa. Aamino oo wasiiradaas ka mid ahayd, xildhibaanadaas ka mid ahayd, runtii aad baan uga mahadcelinaa inay maanta joogto. Waxay ahayd xildhibaanadii Imbigaafi iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ayay ka tirsanayd wasiirad ka ahayd. Weliba hal gandheer ayay ku lahayd. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad qura oo meel u wada socda. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamulada dowladaha xubnaha ka ah dhammaantood halka uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan ugu baaqayaa midnimada in laga wada shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa sannadka haray intuu lixdanka buuxsamayo dowladda Isogool oo meel wada socota in laga wada shaqeeyo. Waana rajaynayaa Ilaahay idinkiis inaan lixdanka halkaa u dhaafin annagoo weli kala maqan ama wax kala tabanayna. Waxaan ku kalsoonahay maalmaha soo socda maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo doorashooyin ku soo fool leeyihiin in ay Puntland wax ka bartaan, xoog wax laguma kala qaado, in ay si wanaagsan tartan xalaal iyo xor ah uu u dhex maro. Waxaan rajaynayaa ciddii soo baxdana bulshadaas iyo adduunku iyo dadkuba inay la shaqeeyaan. Waxaan aad u rajaynayaa dowladda federaalka inay aad uga fiirsato in magacii xumaa ee meel ka raacay inay dib dambe u raacin oo ay meel ka istaagto dhexdhexaada, maxaa yeelay dalkan waad maasan tahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis kuwii istaageera oo toosa inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan aad u rajo weynahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ku filan dalkooda inay maamushaan, danahooda ay qabsadaan, wixii tegayna ay dib u milicsadaan oo aysan dib u gucan. Waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban, mid yar iyo mid weyn, madax iyo shacabba, inaan u istaagno inaan midnimadeena ka shaqeyno, nabadgelyada ka shaqeyno, Soomaalinimada ka shaqeyno, federaalkana aan adkeyno. Kaas ayaa saldhig u ah, maxaa yeelay waan aragnay wanaagiis. Waxaan maanta harsanayno nabadda ah maamul baa lagu gaaray. Haddaan maamul jiri lahayn, quruxda maanta aan haysanno ma haysaneen. Waxaan rajaynayaa isagana in lagu far adeego. Waxaan caddaynaynaa dhammaan shacab iyo dowladba inaan diyaar u nahay kaalinta nagaga aadan dib u dhiska iyo horumarinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inaan mar walba u taagannahay annagoo oran dib u milicsanayn. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay iscafiyaan, inay gacmaha iswada qabsadaan, inay waji cusub ay u furaan Soomaali, inaan la xafladayn oo keliya. Calanku abaalkiisu ma aha habeenkii la saaray keliya in loo xafladeeyo. Calanku abaalkiisu waxa weeye in la ilaaliyo, xuduudihiisa la ilaaliyo, sharcigiisa la dhowro, kala dambeyntiisa la ilaaliyo, dadkiisa wanaagga ay wanaagiisa laga shaqeeyo. Waxaasina wuxuu u baahan yihiin in loo huro waqti iyo maskax iyo maal. Waxaan runtii maanta waa maalin farxaladeed. Waxaan la wadaagaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadba joogta isbuuca xorriyadda.
waxaan rajaynaynaa isbuucan inuu noqdo isbuuc khayr qaba oo runtii ummadda qulubtooda isku soo jeediya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.